dad baray ka caayaal ah oo ku noola deegaanada lug haya garbada dad iyo balayga baray ka caayashna ayaa waxa waxsiin jirtay hay'adda WFP oo quudin jirtay tirada ay quudin jirtay ayaa waxa ay gaaraysaa 833 hay'addu quudin jirtay dadka baray ka caayasha ayaa waxa ay ka guurtay deegaanadii kadib markii uu khilaaf soo kala dhex galay maayirka degmada lug haya si oo ay sawtay in hay'addu joojisay mashruucii ay dhamaan ka fulin jirtay deegaanadaasi oo ay ka mid yihiin xagga waxbarashada caafimaadka iyo wali mashruucyo kale ka faa'iideysan jiray iyaguna mashruuca loo yaqaano cunno shaqo ku beddelasho oo ay ku qaadan jireen kaad raashinka ay qaadanayaan ayaa waxa iyaguna baaq ay u dirayaan in ay u soo noqoto hay'addii ka guurtay deegaankaasi waxaana ka mid ah hadalladoodii dadkii kale ee barakicii ee magaranaysaa mucaawinada la siinayayna waxa weeyaan way waayeen wixii oo dhani wuu naga fadhiistay bishii horeysuu naga fadhiistay shaqaaqada yaree halkaa een dadweyne shaqo ku lahayn ee ay ku kulmeen labadaa nin waxa weeyaan wax dadkani ogyahay maahayn waana ka xunnahay wax colaada oo hay-adda loo magaranaysa waddankan u taallaana ma jirto WFP waxaan ka codsanaynaa soo soo noqoto gargaarka inoo fidisay abaara ay naga caawisay waayna noo soo noqotay halkan waxay ka socotay shaqo cunto dhaafay cunto shaqo la dhaafsanayo midda labaad si fiican baa loogu noolaa loogana shaqaynaya dhulka cuntadiina loogu noolaa oo caruurta iyo haweenka iyo wax walba aanu ka faa'iidaysanay bishii u horreysay bil markaanu qaadanna shaqadii way naga joogtay annagu cuntadii baa joogsatay umaana maqalay marka waxa weeyaan annagu haddii aan nahay haweenkii iyo caruurtii annagu waxaanu leenahay uun hay-adaha samafalka iyo dowladda WFP waxaan ka codsanaynaa in shaqadii yaraydeenu faraha ku wadwadnay iyo cuntadii saakida noo soo dhaafinayay in lanoo soo cidi kastaba ahaatee mashruucan ayaa waxay hay-addu waday muddo gaadhaysa 4 bilood